أنا رجيستاي وأربعة سيدة ديسمبر ساعدة أفريقيا برينا هاتن وحي تلمامي ساشنتي وقوة وركان برنامج كان دوني دي يمان تايدين كوهين أنا وحكم إذا مدحوينها سومال لانو شاقين أن عفيس لقا أقبل دونين عدي كقيب قش سياسة دا سوماليا وان كان يمحوكا قدوان يهيكي هوري بارلمانكا وريك تدن مدحوينها جمد سومال لان صوص هاري نحرك قود كمدوانا قرارة دي هوري وقارين بارلمانك سومال لانو كل كان مدحوين تاسوه هاد سيحوتي أو شاقين لفلينيو حسدي هوغانكا عيدا مدى بياسفة بوتلانو وليتاغن هادان حالي هلين محا دعيكرا ولانو عرنتا عنو حاي سامين كوية لانكتا عينا عرد أبنغا ان وحينا مهيمو تاي ان لا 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 سواف دقنا شاها يو نامكا يو ودنكو حولي شكاليس كجيران ومشكولكا ان انتالو نغو عالو باني إثيوبيا بيني سينا دادو حرحدة حس إسركا يهي نوغي دقالو كدعي دارفوريا دادكو براكعي وراركي عيارها يتادير سوصاريا شبرامجكو أحمد بدريا كوسر محمد أنا أحمد نقاشينا واني دلو سعود سينا قلبو راكسن ساحي بيال وتايدق استيال قدو بدا صوفا فاسنا هينو دنبيانا بالمركوري وركي دوني دي فرتون إسماعيل أحمد فرتون مهد سنت أحمد madaxa ciidamada hindiya general bipin rawata ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka tamil nadu ciidamada cirka ayaa sheegay in xaaskiisa madulika iyo 17 qof oo kala ay saarnaayeen diyaarada shaqaalaha diyaarada iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale dhintay markii ay diyaarada ku dul dhacday buuraha u dhow magaalada kunura mid ka mid ah shaqaalaha diyaarada ayaa haatan lagu daweynaya isbitaalka sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya gubashada iyo burburka diyaarada iyo dadka deegaanka oo isku dayay in ay gacan ka geystaan daminta dabka iyo shaqaalaha gurmadka degdega ah oo goobta gaaraya guddi amaana oo baarlamaanka ah ayaa lagu wadaa in ay goor dhow kulan yeeshaan waxaana shir gudoomin doona ra'iisul wasaare Narendra Modi Hogaamiyaha cusub ee Jarmalka Olaf Scholz ayaa xilka loo dhaariyay maanta isagoo bedelaya hogaamiyihii hore ee Angela Merkel. Waa hogaamiyaha farad ee Jarmalka yeeshay muddo ku siman ku dhawaad 4 sanadood. 63 jirkan ah soo noqday wasiirka maaliyadda xilligii Mrs. Merkel ayaa hogamin doona isbahaysiga 3 xisbi oo ay weheliyaan xisbiyada Greens iyo Free Democrats. Dowladdiisa ayaa ballan qaaday in ay wax ka qaban doonto cudurka adduunka faraha ba'an ku haya ee coronavirus waxay sidoo kale higsanaysaa in la dhimo qiiqa kaarboonka madaxda caalamka ayaa hambalyo u diray hoggaamiyaha cusub ee dalka Jarmalka fariin diiran ayuu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku sheegay in labadooduba ay talaabada xigta si wada jir ah ugu wajihi doonaan dalalkooda iyo Yurub Mastaraha Scholza ayaa Faransi ayaa safarkiisa ugu horeeya maalinta Jimcaha ku booqan doona magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu kala shaqeeyo Mr. Scholza sidii ay xiriirka dalalkooda u gaarsiin lahaayeen heer cusub. Madaxweyne Putin waxa uu u sheegay in uu rajaynayo in uu wada hadal wax ku ool ah uu la galo hoggaamiyaha Jarmalka si uu gacan uga geysto adkeynta ammaanka caalamka. Ra'iisul wasaaraha Hungary Viktor Orban ayaa si ka duwan uga hadlay isagoo muujiyay kala qaybsanaan u dhaxaysa dowladdiisa iyo Mr. Scholz taasi oo ay ka mid yihiin arrimaha socdaalka. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa raaligelin ka bixiyay carada ka dhalatay muuqaal muujinaya shaqaalihiisa oo ku kaftamaya wararka ku saabsan xafladda ciida Christmaska ah oo sanadkii hore ka dhacday Downing Street xilli uu socdo xanuunka coronavirus. Isagoo ka jawaabayay su'aalo ay baarlamaanka weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer loo ballan qaaday in wax xaflad ah aysan dhici doonin oo aan la jabin doonin shuruucda COVID. Waxa uu sheegay in xubin sare oo shaqaalaha rayidka ka tirsan uu ka codsaday in uu baaro xaqiiqda si degdeg ahna uu ugu soo warceliyo. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha Starmer ayaa ka soo horjeestay fakarka baaritaanka waxa uu ra'iisul wasaaraha ugu baaqay inuu san boorka isku qarina.
Surely the prime minister isn't now going to start pretending that the tamanta waxaan daawanay video ay ka muuqdaan shaqaalaha ra'iisul wasaaraha ay ku jirto afayeenkiisa gaarka waxa ay ogaayeen in xaflada ay socoto waxay ogaayeen in sharciga ay ka soo horjeedo waxay ogaayeen in aysan qirin karin waxana ay moodayeen in ay wax ajeeb ah iska tahay waxay dhacay way cadaayeen they knew they couldn't admit it and they thought it was funny it's obvious what happened nin u dhashay Saudiiga oo la xiriiriyay inuu ku lug leeyahay dilka wariye Jamaal Khashoggi ayaa talaadadii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris ayaa la siidaayay xafiiska dacwad ogaa Paris ayaa sheegay in baaritaanka aqoonsiga lagu ogaaday in amarka lagu soo xirayo ee uu bixiyay Turkiga uu san qusay ninkaasi wasaaradda arrimaha dibadda Saudiiga ayaa goor si horeysay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in xariga lagu xiray Charles de Gaulle oo ahaa kiis aqoonsi oo la qalday waxayna dalbatay in si degdeg ah loo sii daayo ninkaasi Mr Khashoggi ayaa sanadkii 2017kii lagu dhex dilay qunsuliyadda Saudiiga ku leeyahay Istanbul isagoo maydkiisa sida la sheegay la jarjaray afayeen oo hadlay dawladda oo lagu magacaabo Gabriel Attal ayaa sheegay in Faransiisku u raacayo hannaanka Interpol suite à l'assassinat de terrible de monsieur Khashoggi vous savez qu'une enquête internationale de bdilki nahdin talay mr khashoggi baritan alamiya ya socon aya mana ah baritan francis wa baritan alamiya sida cadna adeegadeena waxay waafaqsan yihiin waajibaadkan naga saaran interpol ogeysiiskan waa ogeysiis cas sida ay ugu yeeraan waxa soo saaray turkiga kaas oo horseeday in xiritaan la sameeyo maalmihii dhawa booliska waxay qabsanayaan shaqadooda sida ku xusan waajibaadkooda marka loo eego interpol iyo ogeysiiska cas ee turkiga uu soo saaray waxaan rajaynayaa in degdeg wax loo kala cadeyn karo waliba dhowrka saacadood ee soo socda c'est que les clarifications qui doivent l'être puissent être apportées le plus rapidement possible et donc dans les prochaines heures ugu dambeynna hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha haweenka ayaa ka digaysay in si degdeg ah dib loogu celiyo xuquuqda haweenka iyo gabdhaha Afghanistan oo ay leeyihiin tan iyo markii Taliban ay xukunka la wareegeen 4 bilood ka hor inkastoo ay soo noqnoqotay damaanad qaadka Taliban ee ah in xuquuqda dumarka lagu ixtiraami doono sida uu qabo shariicada Islaamka ayaa warbixinta qaramada midoobay ay soo gabagabeysay in erayada lagu takoorayo dumarka laga dhigay wax caadi ka ah dhammaan dhinacyada nolosha Afghanistan warbixintu waxay kala sheegtay ama baxustay in qoysas badan ay hadda soo rogayaan xanibaado iyaga u gaara si ay uga hortagaan arintan xitaa ka hor inta aysan dib u qabsan Taliban ayaa Afghanistan waxa ay kaalinta koobaad ka gashay meelaha ugu xun ee ay ku noolaadaan haweenka Axmed aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil Axmed oo warkii galabnimo inoo marinaysay ay taasi hay'adda dhageystayaal u diyaar garoobay qaybaha kale ee barnaamijka Wadaadigaysi aan ku bilaabay Jamhuuriyadda Goonistaageeda ku dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa maanta sheegtay inaan xafiis laga aqbali doonin qofka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya maxkamadna la saari doono. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta arrinkaas ku soo saaray digreeta madaxweyne sida uu inoo faahfaahinayo wariyaha BBC-da Sidiiq Maxamed Burmada. Qoraalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay cidda kaliya ee ka qayb geli karta kulan dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliya inay tahay xukuumadda. waxa kale oo digreetada lagu yiri qof kasta oo u dhashay Soomaaliland hadii uu yahay mas'uul dawladeed shicib urur asxaab aqooniyahan madax dhaqameed sugaanyahan iyo dhammaan baqiibaha bulshada ee ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya in lagu qaadi doono dambi iyo khiyaamo qaran 18 sano ka hor ayaa labada gole ee wakiilada iyo guurtida ee Soomaaliland ay sixiyeen xeer lagu mamnuucayo ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya baarlamaanka ayaa sanadii 2012kii wax ka beddel ku sameeyay xeerkaasi taasi oo lagu ogolaaday in wada hadal u dhexmari karo xukuumadaha Soomaaliland iyo Soomaaliya laakiin digreetada biixi ayaa qodobadaasi hore ku soo kordhisay in qofka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya aan laga aqbali doonin haddii uu cafi soo dalbado ilaa maxkamadda ay dambi ay ku ogeyso iyadoo ay hore caadi u ahayd in mas-uuliyiin badan oo xilal ka soo qabtay ama ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya ay cafisya ay soo dalbadeen laga aqbalay doorashooyinka ka socda Soomaaliya ayaa xubnaha kuraasta u tartamaya kasuka waxaa ka qayb galay ergooyin la sheegay in ay matalayaan Soomaaliland aad buu mahadsan yahay Sidiiq Maxamed Burmade haddaba waxaa jirtay in ay BBC-du isla arrintaasi dib ugu laabashada Soomaaliland iyo cafiska wax ka weydiisay boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow oo ah oday dhaqameed Muqdisho u jooga arrimaha doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi isagoo sheegay inuu ku laaban doono Soomaaliland si dhaqsa
baan ugu noqonayaa rajama ka qabtaa ma waxa weey si dhaqsa baan ugu noqonayaa marka diyaar mo tahay wixii dadka kale ku dhici jiray markay hargeysa ku noqdaan inay ugu dhacaan waxba ma ay ku dhacayaan ba horaan Soomaaliya uu iman jiray horaan uga noqon jiray wax dhibaato ay ku shacabiga ugu yimaada la macaamila ganacsiga ku leeyahay madaxda qabeedkayga yimaada waxa dhacaysa dadka siyaasadda ka qayb qaata intay muqdisho yimaadaan waxaan ogeyn marka hargeysa ay tagaan in la xiro arintaas walaalku kuma hayso shacabigayga halkan degan ba siyaasadda ka qayb qaadanayo ku jira horan uga qayb qaadanayaan ugu siyaasadan halkan ka qayb ahay oo ka qayb qaatay ma jirto oo siyaasadda halkan ka qayb qaata hargeysa ma aadaan oo ognahay afisay dalbadaan arigu anigu wax siyaasadan halkan xilli kama qabanayo xillibaana kama yihi wasiirna kama yihi xukun siyaasadeed iyo xil siyaasadeed ma umaan soo doonan kamana qabanayo laakiin shacabigayga halkan jooga hadduu ganacsi yahay hadduu mid siyaasadeed yahay inaan la kulmo la xaal ogaado wixii dhibaatada dhexdoodana wax ka qabto xaq baan u leeyahay waxaan is leedahay marka markaad noqonayso ma afis oo kala dalban doontaa may wax dambi ahba maan geli wax siyaasadana kamaan qayb qaadan wax weeyaan si fiican oo wanaagsan aad arki doonto oo goobjoogta la isoo dhaweyn doonaa aan u tegi doonaa uga degi doonaa wax afisana ma qaadanayo wax sabab aan qaataa ma jirto dad badan oo degan deegaankii aad ka timid waxay aaminsan yihiin inaad ka tagtay deegaankaagii iyo meeshaad odaga ka ahayd oo aad wareegtay ood soomaaliya soo wareegtay cid oo aragtay inaan ka tegin ma jirto madax dhaqameedka ayla soo xiidha siyaasiyiinta ayla soo xiidha waxaan qabanayaa loogyahay waxaan u joogaa loogyahay wax dhibaata ay kama jiraan goormaa laga yaabaa inaad noqoto si dhaqsaa baan u noqonayaa howlaan halkan ku hayo iyo howlo igu laga yaaba inaan kenya iyo ethoobiyaba ugu noqdo inaan markay ii dhammaadaan si dhaqsaa baan u noqonaya kaasi waxa uu ahaa boqor cismaan aw maxamuud buur madow oo markii horeysay la hadlayay BBC-da haddaba digreetadan uu soo saaray madaxweynuhu miyay ka duwan tahay qaraarkii uu hore u meelmariyey baarlamaanka Soomaaliland ee arrintaasi mamnuucayay gariiqan guuleed axmed dafac oo aan khadka taleefonka ee magaalada hargeysa kula xidhiidhay ayaan weydiiyey bal hadda inuu arrintaasi faahfaahiyo bismillaahi raxmaan raxiim wareegsadan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo saaray nuxurka guud kama duwanaa qaraaradii horey u gaareen baarlamaanka Soomaaliland oo kiisii horeeyey ahaa 2003 ee mamnuucayay in dadka kasoo jeeda Soomaaliland ay sinaba qayb uga noqdaan geedi socodyada iyo shirarka siyaasadeed ee dib u heshiisiinta Soomaaliya loogu sameynayo wax ka beddelkana lagu sameeyey 2012-kii si xukuumadda loogu ogolaado inay shirarka ay u aragto Soomaaliland iyo dani ka qaybgeli karto kii horeeyayna waxaa kii London ka dhacay 2012-kii ogolaaday in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wada hadal isafraysan karaan kolka madaxweynuhu taasi hadda sii xoojiyey oo uu sheegay in la fulinayo marka waxa ku cusubi waa xoojinta ama adkeynta madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in qaraaradaas oo markii hore aan aada loo isticmaali jirin marka dad la qabto in la isticmaalayo ayaa kuwka waxaa ka muuqata wareegtadan qodob aad mooddo inuu cusub yahay oo ah qofkii lagu helo inuu ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya ee cafi soo dalbada inaan la siinayn ilaa maxkamadii ay ku xukunto dembigii uu galay oo lagu helo ka hor arrintaasi maxay ka dhigan tahay arrintaas waa arrin aad u cusub oo soo kordhay beryihii hore dadka xamar tagay ee siyaasadda ka qayb galaa waxay soo gudbisan jireen cafis madaxweyneyaashuna way u ogolaan jireen kolkaasaasi ku iman jireen Soomaaliland cafiskuna marka hore si dadweynuhu fahmaan waa awood gaara oo madaxweynuhu iska leeyahay bixinteeda iyo diidisteedaba hadda madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey inaanu cafiska cidna siinaynin ee cidda lasoo eedeeya ay marayso nidaamka maxkamadeed ee garsoorka oo ilaa la xukumo oo kadib cafis soo gudbista mooye cafis la sii bixinayo qofku waa maqanaa Soomaaliland soo gelin oo aan dacwad ugu soo ogeyn jirin waxayna xoojinaysaa baan u arkaa fulinta iyo dhaqangelinta xeerarkii hore oo cidda la qabto waxay noqonaysaa markaa in maxkamad la geeyo dad badanna kuma dhiiri gelinayso inay dib ugu soo noqdaan Soomaaliland marka waa arrinta ugu weyn ee ku cusub go'aanka madaxweynaha inta badan dadku maadaama aanay khubaro sharci ahayn mararka qaarkood waxa dhici karta in muran laga keeno cidda u arki karta wareegtadan madaxweynuhu inay ka hor imanayso go'aankii hore ay baarlamaanku fuliyeen ma leeyahay dani sharciya oo ay ku burin karaan arrinta waxaan jecelay inay dadka fahmaan qaraarka hore ee ay soo saareen baarlamaanka laftiisu xeer ma ahayn wuxuu ahaa qaraar siyaasi oo lagu xoojinayo mowqifka Soomaaliland ay qaadatay laakiin xeerarka lagu dhaqmayay markooda horeba xeerar jiray bay ahaayeen oo xeerka ciqaabta guud bay ahayd madaxweynuhuna hadda wuxuu tii raacayaa qaraarka hore ee golaha baarlamaanku soo saaray ee wax cusub kuma soo kordhin marka la reebo arrinka cafiska ah oo arrin dastuurka madaxweynaha awood u siiyey kolkaa ma jirto wax ka hor imanaya qaraarka hore way jiri kartaa cid dood guud gelin kartaa arriga la xidhiidha midnimada iyo soomaaliya taasi waa ishuu kaloo gaara laakiin madaxweynuhu tallaabada u qaaday iyo qaraarkii hore u jeeday isma diidayaan wuxuu sii xoojinayaa ama ku amrayaa hay-adaha inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan
kariiqan gule difaac ayuu kaasi ahaa oo isagoo hargeysa jooga goor dhoweed khadka taleefanka iigu warramayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha b b c da ayaa aragtidooda haddaba kasoo dhiibanaya digreetada uu soo saaray madaxweynaha somaliland oo fariimo hogaano soomaaliye facebooka. waxaana ka mid ah cawil siciid maxamed oo jooga bacaadweyn waxa uu yidhi jamhuuriyadda somaliland ee sheegtay inaan cafis laga aqbali doonin ciddii ka qayb gasha siyaasadda soomaaliya runtii waa tallaabo qaldan oo ay qaadeen madaxda somaliland waayo soomaaliya iyo somaliland waa labo aan kala maarmin oo siyaasadduna ay ka wada dhaxayso. aragtitaa ka duwan waxaa qaba faarax axmed cabdulle oo isna kasoo qoray fariintiisa nooga soo diray beledweyne. waxaanu leeyahay somaliland oo sheegtay waan soo dhoweynayaa buu yidhi somaliland oo sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka lagu helo inay ka qayb gelayaan siyaasadda soomaaliya sababtoo ah somaliland mar hore ayay sheegtay inay ka go'day soomaaliya inteeda kale. qaar ka mid ah dhegeystayaasha b b c da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahayeen. halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa b b c. b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. waa tahay bal haatanna puntland. iyadoo ay dowlad goboleedka puntland ku gacan saydhay baaqii ay shalay gelinkii dambe soo saareen isimada bari ee dhexdhexaadinayay hoggaanka ciidamada b s f iyo maamulkaasi welina uu taagan yahay ismarigwaagii ayaa wararka haatan la soo gaadhaya ay tibaaxayaan inay socoto waanwaan horle oo ay bilaabeen siyaasiyiin reer puntland ah oo ay doonayaan in arrinta lagu xalliyo. wariye axmed cawil jaamac oo aan goor dhoweyd khadka taleefanka kula xidhiidhay isagoo garoowa jooga ayaa faahfaahinaya. axmed aad baad u mahadsan tahay. ilaa iyo hadda wax soo kordha ma jirto sida la socotida xalay waa si dowladdu ay soo saadhay war ay ku qaado cabso dhexdhexaadin ay sheegeen qaar ka mid a ismada puntland inay shalay galeen taasi oo ku aadaneed in hubka iyo gaadiidka iyo guryaha uu qaato jeneraal maxamuud cismaan cabdullaahi oo horey u ahaa agaasimaha hay-adda b s f. marka dowladduna arrintaas waa ay qaadacday waxaana ugu baaqan jirayihii hore inuu xilka uu ku wareejiyo agaasimaha cusub loo magacaabay sariye guuta amiin cabdullaahi xaaji kheyr. marka ilaa iyo hadda wax dhinacyada kasoo kordhay ma jirto hase yeeshee waanwaan kale ayaa socota. waanwaanta ayaa wada axmedow ma cid aan isimadii ahayn. axmedow goor dhoweed oo aan la hadlay ilo kala duwan oo ku sugan magaalada boosaaso waxay ii cadeeyeen in siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka bari gaar ahaan weliba magaalada qardho oo kale siyaasiyiin kasoo jeeda inay haatan ay isku howlayaan sidii ay mar kale gadaal ka baxsan kii isimada ay u galaan oo maadaama ay dowladdu arrintan ay ku gacansaday sida ay isku soo dhawayn lahayd dowladda iyo weliba jaranka. waxaa moodaa hadda in ay siyaasiyiintan ay wadaan waawaan la xiriirta inay iyagu mar kale ay galaan arrintan. ma lagu xaqiijiyey innaba in siyaasiyiintaasi ay isku dayayaan xataa in ay isimadii go-aanka soo saaray shalay ay ku soo daraan dadaalkooda ay wadaan mise iyaga toodu waa gaar? ilaa iyo hadda ma cadda iyagu sida ay doonayaan hase yeeshee dhinacyada waxa ay ka codsanayaan sida la ii sheegay in markasta laga baaqsado gacanka hadal inuusan ka dhicin magaalada boosaaso gaar ahaan goobaha ciidamadan ay kala fadhiyaan maadaama dowladdu ay ka biyodiiday qodobadii ay soo saareen qaar ka mida. waayahay axmed cawid jaamac ayuu kaasi ahaa oo faahfaahintaasi ina siinayey. haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan puntland qaarkood oo aragtidooda ka dhiibanaya xiisadda taagan. magacaygu waa maxamed axmed. labada bayaan oo kala soo baxda waraaqadaha isimada iyo madaxtooyada dowladda puntland uu hogaaminayo madaxweyne siciid cabdullaahi dani runtii isimadu waxay sameeyeen waxaan macquul ahayn oo loo baahanyahay in dowladnimada loo hogaansado waayo haddii maanta qof walba la dhaho hantidiisa iyo wixii siyaasadaas kale waxay caqabad ku noqonaysaa horumarka dowladda iyo horsocodka dowladda because waxay noqonaysaa qof hadhow wixi laga qaadi kara male agaasma waa xiis shaqaale wasiir cid walba hadhow wuxuu aminaanaya. laakiin xal bibideen ismadu inay arrintaas ay sameeyaan si aan dagaal iyo iskahorimaada usoo u dhicin. ma filaytaa xal inay noqon karto macquul xal waxaa noqon karay inay dhahaan qarashaadka uu galay halala gorgortamo oo waxa laga siiyo iyo sidoo kale amnigiisa in lasugo macquul bay ahayd. xil wareejinta madaxweynaha digreetidaasna waxay ahayd sharci oo dastuuri ah xaq buu leeyahy inuu xilka wareejiyo. hubka iyo hantida meesha ay taalana waa hanti dowladeed oo magaca dowladda puntland baa lagu keenay. magacaygu waa hodan abshir. waxaan oran lahaa in la qaato arrinta ay soo saareen ismadu ismadiiyo dowladduna iyagu gaars kula hadlaan iyadoo la badbaadinaya shacweynaha ku nool magaalada boosaaso.
xal ahaan waxaan oran lahaa dowladii ismada dib haas kula hadleen iyagana in la qanciyo. Waan rabaa wiilasha meesha haysta hadda tawada iyaga inaan lagu qancin oo deesi musaalaxa iyo xalka wadanku ku jiro in laiskula hadlo oo lagu xaliyo. Dowladdu xalay waxay u ekeday warkeeda oo kale inay tallaabooyin ay qaadi doonto, marka soo aragta iyada may tallaabooyinka dowladda kuma taageersani, waana tallaabooyin dee anagoo dhan dib nooga imaanayso. Waxaan oran lahaa dowladdu go-aankeeda dib ooga noqoto. Magacaygu cabdirasaaq axmed jaamac. Haddaan ka hadlo aragtideeda ku saabsan arrinta boosaaso ka dhalatay xilka qaadista iyo agaasimiha b s f-ta maxamed cusmaan, waxaan soo jeedin lahaa oo aniga aragtaana ay la tahay in ay nimanka dhallinyarada oo niman soo shaqeeyey waddanka xaq badan ku leh inay maaragtay sharciga iyo nidaamka ay dhowraan oo hoggaansamaan maaragtay awaamiirta dowliga ah, sidoo kalena dowladda iyadana waxaa laga rabaa inay ilaaliso maaragtay nimanka, maadaama niman shabaab la soo dagaalamay ay yihiin waddanka usoo shaqeeyey, inay amnigooda mas-uuliyadda iska saarto. Anigu waan labada dhinac midna taageersanayn. Waxaan eegayaa maaragtay maslaxadda guud ee dalkan ku jirta iyo jiritaankiisa iyo ummad ahaan waxay noo fiican, sababqabsi iyo madaxweyneyaal laga hor yimaado inooma fiicna. Marka dhanka kastana waxaan leeyahay mas-uuliyadda saaran ha qaato, nimankaasna iyagana maaragtay arrinta hoos u dhigeen bitraandirnimada iyo qiimaha iyo nabadda iyo guud ahaan maaragtay inay iyaguna si fiican u dhowraan, iyagana dowladda mas-uuliyadooda iyo amnigooda iyo maaragtay ay qaado iyo xuquuqaadkooda saasiga ay leeyihiin. qaar ka mid ah shacabka reer Puntland oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen oo ka dhiibanayay xiisadaasi ka taagan hoggaanka ciidamada b s f. haddaba haddii aan xal loo helin khilaafkan maxaa ka dhalan karaa? su-aashan iyo kuwo kale waxaan u bandhigay axmed shire axmed oo bare ka ah jaamacadda b s u. walaalo, arrintan waxay saameyn ku yeelan kartaa xaaladda amniga, waxayna muhiim u tahay in la soo af deganaanshaha iyo nidaamka iyo waddanka culeysyo kale iska jiraan oo mashquulka in intaa lagu noqdaa loo baahnay abaare iyo culeysyo kaloo badan ay Puntland saaran yihiin. marka in ay soo afjaranto waxaa laga gaaro waa arrin weyn oo muhiim ah. halkaana waa in iyadoo la ilaalinayo la gaaro isimadu go-aankii ay soo saareen dowladdu way ku gacan saydhay. dad badan oo iyada u garaabayaana waxay leeyihiin xal ma ahayn in la yidhaahdo agaasimihii xilka laga qaaday saanadii ciidanka ha iska sii lahaado oo si shaqsiya ha u lahaado. arrintaasi xal miyay ahayd? go-aanka isimadu waxa uu meesha ka saaraya amoodaa inuu burbur ku imaan doono hay-ad weyn oo muddo 20 sano ku dhow la dhisayay oo shaqo weyn u haysay Puntland. dowladnimada Puntlandna door weyn arrimaha amniga ku lahay. hay-addu waa inay jirto, hay-addu waa in ay sideeda u dhisnaato. waxay saameyn ku leedahay amniga, waana ay muhiim u tahay jiritaankeedu amniga Puntland. qaabka xalmastuurka odayaashu wax ku dameeyeen in arrintaa meesha uu ka saaraya, waxaana isleeyahay waa arrin u baahan in qodobada qaybtooda dib loogu laabto. dowladda lafteedu maadaama oo ay arrintaasi ka biyadiiday ay odayaashu soo saareen, maxaa kale haatan u bannaan ee tallaabay qaadi kartaa? mar walba waa in la helo xal u dhexeeya diidmo iyo in meesha gacanqaad gacanhadal uu ka dhaco. waa in la helo xal dhexe iyadoo la adeegsadayo awoodaha wadahadalka ah iyo dhexdhexaadinta. mar walbana ficilka la qaadayo waa inuu mid waxtaraya u yahay dowladnimada, isla markaasna yareedaya dhibaatada dhici. hay-addan maamulkeedu maadaama uu dowladda toos u hoos tago oo sharciguna uu madaxweynaha cidda uu magacaabayo siinayo, haddii haatan sidaa loo kala taagan yahay, cid kale oo xal heli kartaa ma ka mid tahay mudanta Puntland? arrintan dhibka ugu weyneen waxa uu ka yimi oo waraadkan iyo buuqan ka tegay waa hay-ad waddankii taageeri jiray hay-addan Mareykanka, wuxuu meesha ka baxay isagoo aanan hadduu meesha taageeradiisi joojiyay waxay ahayd inuu si formal ah u wareejiyo shaqada hay-addan oo dowladdu u wareejiyo. kabixitaanka Mareykanku baa buuqan keentay isagoo aanan meeshiina shaqadiina aanan nidaam uga tegin oo culays khatarta meesha ku yimi. Puntland dabcan arrimahaanu dhowr jeer waxyaaba u eg oo kale soo mareen. dhaqankan waa jiri jiray in problemka soo baxa in xal laga gaaro iyadoo aan dhibaato ka dhalan. waxaan isleeyahay taana waxay lami noqon doontaa waxyaabihii xalka laga gaari jiray, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo in laisku dulbaato iyo inaan cidnaha aysan waxnaba ku fakarin in awood laysku adeegsado si arrintan loo soo qabtiro. mar walba meeshu waa boosaaso, waa
waxa hooyadii Puntland ee dhaqaalaha wada state codan ba ku tirsan umad badan ba ku nool ee culays culadeed ma qaado kasto wada hadal iyo in maaragtay mar walbana talaabada lagu heshiidayo oo go'aanka soo baxay waa inuu yahay mid hay'adan oo sideeda inay u taagnaato markaasna shaqadeeda ay sii wado dawladduna ay sidaas shaqada ku sii wado suurtagal ma ahan in awood aan ahayn awoodda dawladdu ay soo baxdo oo ka dhinac jirta dawladnimada axmed shire axmed ayuu kaasi ahaa oo ka ah bare sare oo wax ka dhiga jaamacadda b s u oo goor dhaweyd khadka telefoonka igu warrameeyey oo faahfaahinayay in sida ay wax noqon karaan haddii aan arrintaasi waxala laga gaadhin waatay dhegeystayaal bal haatanna xagga iyo etoobiya iyadoo xataa maraykanku uu ka digay cunaqabateyno uu saari doono kuwa uu ku sheegay inay hurinayaan dagaalka sokeeye ee dalka ka socda ayaa xukuumadda etoobiya beenisay eedaa ay u soo jeediyeen aan idhaahda quwadaha reer galbeedku oo ah inay kumanaan qof ku xidhxidhay isirkooda awgii afhayeenka ra-iisul wasaaraha bilene sayuum ayaa siqirtay in boqolaal qof la xidhay tan iyo markii xaaladda deg dega lagu soo rogay dalka bishii hore laakiin waxay beenisay in dadka la xidhay sababta keliya ee loo xidhxidhay tahay isirkooga awgii arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo dowladdu sheeganaysa inay qabsatay dhul kale oo ay fallaagadu hore u haysteen oo ku yaalla gobollada cafarta iyo amhara ee dalkaasi etoobiya faarax lamaane ayaa faahfaahinta aynoo haya xukuumadda etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dadkii la xiray tan iyo bilowgii bishii hore su-aalo la weydiiyey qaarna la sii daayey kadib markii baaritaan lagu sameeyey laakiinse waxa ay beenisay eedeymaha ah in xariga lagu bartilmaameedsaday dad isir ahaan ka soo jeeda qabiilka tigreega afhayeenka ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa waxa ay sheegtay in eedeymaha ka yimid maraykanka u k iyo quwadaha kale ee galbeedka ay qayb ka yihiin akhbaaraad aan sax ahayn iyo cadaadis caalami ah ka dhanaa xukuumaddiisa laakiinse waaxda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa eedeynta sii liba jibaartay waxaana ay ka dalbatay xukuumadda in degdeg loo joojiyo xariga dhinaca kalena jimciyada qurumaha ka dhexaysa iyo xukuumadda etoobiya ayaa waxa ay isdhaafsadeen eedeymo ku saabsan gargaarka bini aadminimo ee la gaarsiinayo deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ee waqooyiga dalka xukuumaddu waxa ay sheegtay in ay gargaar aadminimo gaarsiisay 2 milyan oo qof tan iyo markii t p l f ay ka xoraysay magaalooyin ay haysteen dhowr maalmood ka hor laakiin qaramada midoobay waxay ku adkaysanaysaa in si xadidan loogu ogolaaday goobahaas gargaarkana uu dib u soo laabtay tan iyo markii weerarka fallaagada iyo weerar celiska xukuumadda uu bilowday bishii oktoobar t p l f waxa ay ku gacan sayreen in xukuumaddu ay deegaano qabsatay waxaana ay ku tilmaameen borobogaanda aan waxba ka bedelayn xaqiiqda jirta waxa ay intaa ku dareen in sheegashada xukuumadda laga badbediyey ayna iyagu isbeddel farsamo ku sameeyeen waa sida ay hadalka u dhigeen ee safafka hore ee difaacooda sheegashadan ayaa timid kadib markii xukuumaddu ay sheegatay guulo is-xigxiga oo ay ka gaartay fallaagada maalmihii lasoo dhaafay gaar ahaana gobollada cafarta iyo amxaarada kowdii bishan ayay ahayd markii xoogaga xukuumaddu ay gacanta ku dhigeen magaalada taariikhiga ee la yidhaahdo laalibella ee ku taalla maamulka amxaarada ugu yaraan 4 milyan oo qof ayaa waxaa la qiyaasayaa inay ku barakaceen dagaalka muddada sanadka ka badan soconaya aad iyo aad buu mahadsan yahay faarax lamaane oo warbixintaasi inala socodsiinayay bal haatanna suudaan maalmo uu qalalaasi qabiil ka socday gobolka galbeedka daarfuur ee suudaan ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof dagaalku wuxuu dhex maray dagaalyahano ka tirsan qabaailka carbeed ee qoomiyadda afrika iyo qoomiyadda afrikaanka ee la yidhaahda masaaliid oo ay taageerayeen dabley hore fallaago u ahaan jirtay qaramada midoobey ayaa sheegtay dagaalka oo ka dhacay krenik in ay ku barakaceen kumanaan qof oo ay qaarkood ka tallaabeen xadka dalkaasi la wadaago jaad oo ay haatan gaadheen dalka la deriska emmanuel guza ayaa warbixinta noo soo diray kowsar maxamed cabdilaahi ayaa soo jeedinaysa mid ka mid ah dadkii ka badbaaday dagaalkaasi ayaa sheegay in rag hubaysan ay weerar ku soo qaadeen tuuladooda taasoo ku taala galbeedka deegaanka krenik ee dalka suudaan isla markaana ay xabado ku fureen ka hor inta aanay dab qabadsiin guryaha dhanka kale waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen dadkii ka barakacay colaadda kuwaasoo marayay waddada weyn ee tuuladaasi iyagoo sidoo kale ka hor istaagay inay baxaan dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa iyaguna u suurtageli weyday inay helaan adeeg caafimaad oo deg deg ah dagaalkan cusub ee u dhexeeya qowmiyadda carabta iyo xubnaha ka tirsan qowmiyadda masalit ayaa bilowday axaddii iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 55 qof meydad hor leh ayaa talaadadii laga helay duurka taasoo tirada dadkii ku dhintay colaadaasi ka dhigaysay 200 qof 10 kale ayaa weli maqan
هيادة قرامة ميدو بيو قابل سنق حوتيغا ايو حي شيغيسا إن كمانان قف اي كبرا كعين دقال كاني او دحي يلابا دا سيقو ميدود هال كلابا كنو قفو كلي او بدن كود هواني عرور ايو قحين دلك درسكا اي چاد بيشي لصو دافاي افرتان يسدح قف ايا لغو ديلاي قايب كلي او كاترسن اسلا قلبيتكا مقالا دا دارفور waxaa dhanka kale lagu soo warramayaa in isku dhacyo qowmiyadeed ay sidoo kale ka dhaceen koonfur galbeed ee Suudaan dawladda Suudaan ayaa galbeedka iyo koonfurta magaalada Darfur ku daabushay ciidamo isku dhaaf ah oo ka kala tirsan kuwa u tababaran sida militaryga ciidamo hubaysan iyo boolis si ay isugu dayaan inay xakameeyaan culadaasi wa mahadsantahay Kowsar Maxamed Cabdullaahi oo warbixintaasi ina la socodsiinaysay dhageystayaal haatanna saacadu waxa ay soo gaadhay 5:00 iyo barkii hadahan oo kalena waxaad nooga barateen wararkii caalamka ku ugu doorka roona oo rogaal celisa waxa u diyaara Fartuun Ismaaciil Axmed madaxa ciidamada Hindiya ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Tamil Nadu ciidamada cirka ayaa sheegay in xaaskiisa Hamadulika iyo 11 qof oo kale ay saarnaayeen diyaaradda shaqaalaha diyaaradda iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale dhintay markii ay diyaaradda ku dul dhacday buuraha u dhow magaalada Kunu mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa haatan lagu daweynayaa isbitaalka hogamiyaha cusub ee Jarmalka ayaa xilka loo dhaariyay maanta isagoo bedelaya hogamiyihii hore ee Angela Merkel waa hogamiyaha farad ee Jarmalka yeeshay muddo ku siman ku dhawaad 4 sano 63 jirkan soo noqday wasiirka maaliyadda xiligii Mrs. Merkel ayaa hogamin doona isbaysiga 3 xisbi oo ay weeliyaan xisbiyada Greens iyo Free Democrats dowladdiisa ayaa balan qaaday inay wax ka qaban doonto cudurka adduunka faraha badan ku haya ee coronavirus madaxda caalamka ayaa hanbaliyo u diray hoggaamiyaha cusub ee Jarmalka Scholz fariin diiran ayuu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku sheegay in labadooduba ay talaabada xigta si wada jir ah ugu wajihi doonaan dalalkooda iyo Yurub Mr. Scholz ayaa safarkiisa ugu horeeya maalinta Jimcaha ku booqan doona magaalada Paris ee dalka Faransiiska madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo Mr. Scholz sidii ay xiriirka dalalkooda u gaarsiin lahaayeen heer cusub Ra'iisul Wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa raali gelin ka bixiyay arada ka dhalatay muqaal muujinaya shaqaalihiisa oo ku kaftamaya wararka ku saabsan xaflad ciidda Christmas ka oo sanadkii hore ka dhacday Downing Street xilli uu socdo xanuunka coronavirus isagoo ka jawaabayay su'aalo ay baarlamaanka weydiyeen ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer loo balan qaaday in wax xaflad ah ay san dhici doonin oo aan la jabin doonin shuruucda COVID waxa uu sheegay in xubin sare oo shaqaalaha rayidka ka tirsan uu ka codsaday in uu baaro xaqiiqdaasi degdeg ahna uu ugu soo warfeliyo nin u dhashay Saudiga oo la xiriiriyay in uu ku lug leeyahay dilka wariye Jamal Khashoggi iyo oo talaadadii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Paris ayaa la sii daayay xafiiska dacwad oogaha Paris ayaa sheegay in baaritaanka waa baaritaanka aqoonsiga lagu ogaaday in amarka lagu soo xiray ee uu bixiyay Turkiga uusan qusaynin ninkaasi wasaaradda arrimaha dibadda Saudiga ayaa goorsi horeysay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in xariga lagu xiray ninkaasi uu ahaa kiis aqoonsi oo la qalday waxayna dalbatay in si degdeg ah loo sii daayo ninkaasi adiyad bumaad santahay Fartuun Ismaaciil oo warkii rogaal celiska ahaa inoo marinaysay dhageystayaale wararka kale ay noo soo socdaan waxa kamida waxay la socotaan in adduunyadu maanta ay u guureyso xagga technology-ga una guurtay mar hore dadraadeed waxay qayb ka tahay hanaanka lagu fudaydinayo adeegyada la siinayo dadweynaha adeegaas oo la doonayo qof walba inuu ku gaaro barta uu joogo waqti badan aanu kulanin waa wasaaradda ganacsiga Soomaaliland oo maanta furtay qorshe lagu diiwaangelinayo ganacsiga online-ka iyo sidoo kale lagu bixinayo liisamada ganacsiyadaas iyo adeegyada kale ay bulshada uga baahantay wasaaradda ay ku bixin doonto habka online-ka ah hase yeeshee markii hore dhageystayaal hayno dambeeyay warkaasi bal xagga ay Ingiriiska Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa raali gelin ka bixiyay muqaal soo baxay oo lagu baahiyay internetka oo muujinaya shaqaalaha xafiiskiisa Downing Street oo ku kaftamaya xaflad ay
عيد مسيحي كي كريسماس كي كل هرقو قب سدين حرم تاسي تن داونين ستريت يدو أو ذلك جودهم با أي حيرة دسارنيد أو شعب كلاج حرن تنيمي إن يسقو صباحان أو يسقو مدان مدام أو تاجنيد هل استع عذر كا كورونا فيروس رجل وزارها أيار شيء إنه عرض شعب كا قبان وقديسو لقبو ودرن سيهاي وحانو أمر كبحية إن باريتان رسمية لبلابو سلو أوجادو إن شقالها سي أي تبيين حيركي كلفوغان شها إيه حيرادا إيو إن كالي عبد الرحمن بدان حاج داهير وانقرر ويدخد كتلافون كولا حريري سيغو لندى جوغا أيان ويدية بالهادا مغالكا صوبحي وحاوها مركوري arinta rayda wasaaraha lagu yeeday axmed waxa dhacday kal hore ama sanadkii hore christmas ka bishan oo bisheedii oo kale ayaa dhacday waad ogtahay sanadkii hore bishan waqtigan oo kale dalka ingiriiska wuxuu ku jiray xaalad adag oo ah cudurka covid-19 ka oo dadka loo diiday inay soo socdaan oo dadka loo diiday inay maalinkan maanta ah ay xabsada qabsadaan oo xitaa dadka loo diiday inay waalidkooda ku xanuunsan isbitaalada u tagaan marka waxa la leeyahay iyadoo taasi jirto ayaa rayda wasaaraha lagu qabtay xafiiskiisa iyo gurigu degeeyahay waxaa la yiraahdaa Down Street waxa ku taala bartamaha London ayaa la leeyahay xaflad yar oo kooban bay isaga shaqaalihiisa iyo asxaabtiisa ku qabsadeen taasi oo soo shacab baxday marka waxa la leeyahay ra'iisul wasaaro dadkan waxba u sheegaysaa adigina xaflad yar bad guriga ay ku qabsanaysaa marka saxaafada iyo xisbiyada mucaaradka iyo dad xisbigiisa aad ba arintan u wadwadeen marka ra'iisul wasaaraha ayaa maanta wadarkiisay baarlamaanka la horkeenay oo laga wada hadlay balse ku dhacday arrintan markii uu baarlamaanka ka hadlay ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu fahamsan yahay oo arintaasi ay garowshiye leedahay laakiin aanu isagu raali gelin buuxda ka bixinayn wuxuu arintaa ku sababay arintaas waxa ku sababay wuxuu leeyahay arrinkan in sharciga lama jabin oo dadka demash jooga shaqaalaha meeshan oo meel muhiim ah oo meesha wadanka looga talinayay ayaa xaflad yar sameeyay ugu leeyihiin ama wax laga yabteenay wuxuu wada cabdeena meesha joogay sida doontaa u dhacday imka ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigtay wuxuu waan ogahay in dadku ka cadhoonayaan waan ogahay in dadku fahmeen waxaanu ra'iisul wasaaruhu sheegay in xogeyaha guud ee golaha wasiirada ee dalka ingiriiska cabinet secretary-ga ninka la yiraahdo uu sameyn doono baaritaan oo uu arag sheegi doono haddii qodobo ka mid ah xeerkii iyo xayiraadihii jabiye marka taas uu doonayo dadku qarciyo waxa kale oo muujiyay inuu ka xun yahay in sida loo arko waayo fiidiyo baa soo baxay ay qaar shaqafayeenkiisa iyo qaar kale leeyihin ay ka era dhiganayaan jeesjees ay leeyihiin maxaflad beenu sameynaa ama sideen waxu sameynaa iyago dhowr qofa kaasi oo dadka qaaradda ee runta fiican ay siyaasadu adeegsanayaan sida xisbiyada mucaaradkii saxaafada iyo dad kalena ay iyaguna hadal hayaan iyo dad xisbigiisa way leeyihiin maaha ra'iisul wasaaruhu inuu dadka waxu sheego xagga kale loose wax ka sameeya arrintaasi maadaama xataa layra siyaasadeynayo sidaad carabkuba ku dhufatay dhaawac siyaasadeed ra'iisul wasaaraha iyo xisbigiisaba ma u keeni kartaa way u keeni kartaa waayo waad ogtahay oo ra'iisul wasaaraha maalin dhaweedna waxaa ku dhacay dhaawac siyaasadeed oo gaaray nin hore uga tirsanaan jiray uu golaha wasiirada xisbigiisa baarlamaanka ku jiro shirkadaha u dooda ayuu rabay inuu in ninkaasi aan la baarin oo laga gudbo oo ninkaasina waxaa shirkadaha qaar ayuu imika la shaqayn jiray xeerka layaado xeerka lobbyinka ama inaad shirkadu doodo kale marka dalkan ingiriiskana waad aragtay saxaafada ayaa aada u xun u baadha marka waxaad moodaa in haddii talina ugu yara biirto ay dhaawac ku dhoqonayso laakiin sidaan ognahay ra'iisul wasaaruhu iyo xisbigiisaba majority weyn bay haystaan oo baarlamaanka ah ama aqlabiyad ra'iisul wasaaruhu markaas dhibaato ku tahay waxaa kaloo ra'iisul wasaarehe dowladdiisaba iyagana dee dhibaato ku noqotay waad ogtoo saf markii baa bixila oo maantada waxaa laga wada hadlayay axmedow in haddana xayiraado cusub lasoo rogo ayaa dowladda la weydiinay oo laga fikirayay waa laga yaababa in xayiraado lasoo rogo ra'iisul wasaaruhuna waa la weydiiyay maanta wuxuu ihi golaha wasiirada shiraya marka waxaad moodaa arrintan saf marka iyo waxaan jiitamay iyo waxaan o dhami kullayna culayskeeda siyaasadeed yeelanayso aad iyo aad buu mahadsan yahay cabdiraxmaan bidhaan xaaji daahir ayuu kaasi ahaa oo goorrowid khadka telefoonka iigu warrameeyey dhegeystayaal bal haatana aynu ku soo noqono wararkii soomaalida qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda gargaarka ee soomaaliya ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaraddaasi in ay si badheedha uga jartay mushaharkii iyo gunooyinkii ay qaadanayeen iyagoo weliba ah shaqaale rasmi ah oo imtixaan ku helay shaqooyinka ay hayaan in eedan ay shaqaalahaasi tirsanayaani jirto waxaa b b c da u xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda oo magaciisa in la sheego ka cudur daartay haddaba shaqaalahaas oo 16 qof ah oo isku deegaan ka soo jeeda ayaa siday qabaan tirsanaya in lagu faquuqayo deegaanka ay ka yimaadeen awgii wasiirka wasaaraddana ku eedaynaya inay ku beddeshay shaqaale deegaankeeda ka soo jeeda ibraahim maxamuud yuusuf oo ka mid a 16 qof ee tabashada qaba ayaan isagoo garoowa jooga telefoonka kula xidhiidhay waxaana weydiiyey marka hore bal hadda waxay tirsanayaan cabashada aan anagii iyo shaqaalaha iyagu aan qabnaa waxa weeye in gunnadii iyo xuquuqdii aanu ku lahayn wasaaradda oo anin muddo a usoo shaqaynaynay ay wasiirka wasaaraddu ay naga goosatay iyadoo nagu bedelatay
dad deegan doorashadeeda ah arintaas oo aan waafaqsanayn sharciga shaqaalaha rayidka dawladda federaalka iyo guud ahaanba sharciyada u yaala dawladda arintaas laga keentay cabashada in gunadii iyo mushaarkii la idinka jaray waa eed gaara laakiin inaad tidhaahdo wasiirka ayaa dad deegaankeeda ka soo jeeda nagu bedelay waa eed weyn maxaad ku caddaynaysaa taa walaal waa caddahay waa arrin iska cad sidaadugtaa wasaaradda horta waxay ka mid tahay wasaaradihii dowladdan hadda madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo intuu joogay lagu soo daray annaguna shaqaalahaasaan qeyb ka ahayn marka arrintaa waxaan ku caddaynaynaa waxaan meesha wada jooga waa in istaqaano markii ay timaaday wasaaradda isla markiiba waxay qoratay dad deegaankeeda ee doorashadeeda ah bay salankeer ahaan u qoratay oo tiribadeed baan u raadinayaa annaguna dee dad soomaaliyeed bay ahaayeen waa soo dhaweynay marka dadkii ayaa aakhirkii nala ku bedeshay saasaan caddayn rasmi ah u haynaa oo dadkii hadda boosaskayagii iyo xuquuqdayagiiba ay sidaa ku haystaan laakiin haddii la yidhaahdo ee taalamida qudhiina laydiin soo jeediyo laydin yidhaahdo markiinii horeba haddii wasaaradda dhowaan la sameeyey qudhiinaba sidaasoo kalaa laydiin keenay oo waa dhaqan iska jira ee maxaad kula yaabaysaan maxaad ku jawaabaysaa waxaan ku jawaabina horta annaga sababta annaga waxaan lala ku qaatay itixaadah furan oo maxaan kuu sheegi karaayey maantay midiaha laga sii daayay oo la heli karo videogeeda annaga aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda itixaan baan u galnay waxaan xildhibaan nama keenin cid kalena nama keenin itixaan bay wasaaraddu soo dejisay itixaankii baanu adlay garaynay itixaankaas oo warkiisa laga sii daayay dhammaan warbaahinada kala duwan oo aan hadda heli karno iyadoo video anaga itixaankii ufadi guddiga shaqaaluhuna ay ka soo qayb galeen ay goobjoog ka ahaayeen sidaas daaha furan baanaynala ku qaatay hay-adda shaqaalaha dowladda ma u cabateen oo arrintiinan ma u gudbiseen haddii aad u gudbiseenna maxaa laydinku jawaabay cabashadeeda meel walba waa gaarsiinay madaxweynahaanu gaarsiinay ra-iisul wasaarahan gaarsiinay guddiga shaqaalahan gaarsiinay meel walba waa marnay waxa kane waa wax horta muddo soo socday oo muddadii ay wasiirku joogtay wasaaradda waa cabasho iyo maxaan ku sheegi karaayay xuquuq gaar oo nala ku hayay baa jira marka cid walba haddaanu cabannay oo aan dhammaan cabashadayadii aan gaarsiinayna cid wax ka qabatay male dhammaan hay-adaha kala duwan ee xaqa u lahaa in cabashadayada gaadho waa gaadhay oo ugu dambaysay wasaaradda maaliyadda oo xuquuqdayada iyadu gacanta ku haysay dhammaan cid wax ka qabatay ma jir waa tahay intaasoo xafiis haddii aad dacwadiinii u gudbiseen ee hay-adaha dowladda ah oo waxba laga qaban waayey sowma noqon karto inaad idinku qaldan tihiin wadar iyo waaxid iyo maawaalan haddee lagamaba soo jawaabin markaan ku leeyahay waxba kama qaban inaheed waxa waaye eedayadii ama cabashadayadii waa bixinay laakiin wax jawaab ah ama waa istaahishaan oo xaqba u leedahay waa laynu dulbiyey ama laydinma dulmin midna lagama hayo marka dee waxaan u garanay inay wuxuun jiraan marka wax jawaababa nalama siin anaga waxyaabaa aadka naadaradana kuusha wax ka mid a wax jawaab ah oo haa ama mayaha nalama siin marka taasaa caddaynoo waa inaanan annagu wax analoo hayn oo eed ah iyo wax caddayna inaan naloo hayn taasaa kuwa caddaynaysa ibraahim maxamuud yuusuf oo ka mid a 16 qof ee shaqaalaha ee ka cabanaya wasaaradda gargaarka ayuu kaasi ah oo khadka telefoonka ee magaalada garoowe iigu warramayey haddaba wasiirka wasaaradda gargaarka khadiijo diiriye oo aanu la xidhiirnay si aanu wax uga weydiino eedan shaqsiga ah ee loo soo jeediyey si ay uga jawaabto ayaa ka gaabsatay inay la hadasho b b c da dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da ka dhegaysa b b c soomaali mobailkaaga raadiyaha iyo onlineka b b c somali com waa tahay bal haatanna hargeysa magaalada hargeysa waxaa maanta laga bilaabay qorshe lagu diiwaangelinayo ganacsiyada onlineka ah iyo bixinta liisamada ganacsiyada noocaas ah wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee somaliland oo bixinaysa adeegyadaas ayaa sheegtay in ujeeddadu tahay in ganacsiyadaasi bixiyaan cashuuraha ku waajibay sidoo kalena ay iyaguna u helaan adeegyada ay u baahan yihiin sida fududaynta howlahooga ganacsi iyo inay xor u ahaadaan tartanka suuqyada injineer ibraahim maxamed ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee somaliland ayaa faahfaahinaya qorshaha ay maanta bilaabeen waxaanu khadka telefoonka ugu waramay wariyaha b b c da axmed bader
nidaamka diiwaangelinta casriga ah ee loo yaqaano online business registration system, kaas oo ay wasaaraddu soo waday muddo sanad ah kadib markii World Bank uu sameeyey daraasad 2012-kii laga qaaday daraasadda 183 wadan. Soomaaliland waxay gashay kaalinta 147-aad xagga nidaamka diiwaangelinta casriga ah. Marka waxay wasaaraddu u tafaxaydatay si ay nidaamka muddada dheer lagu qaadanayo ay meesha uga saari lahayd, qiimaha faraha badanna iyo waqtiga qaaliga ah ee ku kacayana ay meesha uga saari lahayd. Marka koowaad waxaa la diyaariyey dhammaan wixii xeerar ku gadaamanaa mashruucan oo ugu horreeya xeerka shirkadaha Soomaaliland, xeer nambar AD, waxaa kaloo la diyaariyey xeer nidaamyihiisii, kadibna waxaa la diyaariyey xeer liisamada Soomaaliland, xeer nambar 89, kaasoo isaguna ka hadlaya habka iyo hannaanka loo qaadanayo liisamada casriga ah. Waxaa kale oo la diyaarin doonaa insha allah xeer nidaamyihiisii. Intaa kadib waxay wasaaraddu u dhaqaaqday inay samayso nidaam database ah oo casri ah, kaas oo la jaanqaadaya hannaanka liisan bixinta adduunka xaadirkan. Qofka waxay u sahlaysaa isaga oo aan imin wasaaradda, isaga oo aan waqti badan ku limin, inuu wasaaradda ka diiwaan gashan karo liisan ganacsi, kana qaaban karo isagoo hawraad jooga, isaga oo si toosa lacagta ugu bixinaya xarumaha wasaaradda oo aanu imanayn, isagoo isticmaalaya adeegyada ka jira waddanka ee ugu horreeya zaad iyo idahab oo toos ugu xidhan xarunta wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Nidaamkaas oo runtii ganacsatada ka caawin doona in ay si fudud, waqti fudud oo aan waqti badan kaga bixin ay ku qaadan doonaan, iskuna diiwaangelin doonaan liisanka ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxay idinku dhalay xilligan in nidaamkani aad xariga ka jartaan? Waxay la socotaan in adduunyadu maanta ay u guurayso xagga technologiga, una guurtay mar hore. Sidaa daraaddeed jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxay qayb ka tahay hannaanka lagu fududeynayo adeegyada loo bixinayo, adeegyada la siinayo dadweynaha, adeeggaas oo la doonayo qof walba inuu ku gaaro barta uu joogo waqti badanna aanu kulanin. Dabcan marka nidaamkani xariga aad ka jartaan maanta, waxyaabo badan ayuu u baahnaan doonaa oo dadka qaar qaabka lagu soo codsado aqoon badan uma laha. Caqabadahaasi ka iman doona sidii loo xalin lahaa ma ka tashateen? Wasaaraddu oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda, kuna shaqeynayso mandate-ka guud ee qaranka ee hogaaminaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Cabdi, waxay diyaar u tahay in ganacsada ay ka caawiso siiso tababaro la jaanqaadi karaan si qofka sida ugu fudud uu isku diiwaangelin karo, liisankiisana ku qaadan karo. Tababaradaas waxaa ka mid ah inay u diyaariso videoyo, inay u diyaariso manualist oo ah hagayaal ka caawinaya qof kasta inuu si fudud liisankiisa ku heli karo. Sidoo kale nidaamkan aan waa nidaam fudud oo la jaanqaadi kara qof kasta oo waqti xaadirkan isticmaalaya teknolojiyada. Ka hor nidaamkani inta aadan dejin, wax kulamo iyo wadatasha ma la yeelateen shirkadaha ganacsiga ee Soomaaliland? Nidaamkan inta aanan dejin, waxaanu wadatashi dhow kala lahay ganacsatada, waxaanu wadatashi dhow kala lahay dhammaan cidda ay khusayso. Waxa uu nidaamkani koobsanayaa wasaarado kala duwan ayuu adeegani ka dhex shaqaynayaa. Waxa uu ah number one wasaaradda ganacsiga, waxa ah wasaaradda arrimaha gudaha oo ah xagga qaadashada kaadhka, waxa kale oo uu ku xidhan yahay nidaamkani wasaaradda maaliyadda oo ah xagga lacag qabashada, waxa kale oo uu ku xidhmi doonaa hannaanka rasmi bixinta ee wasaaradaha kale ay soo bixin doonaan insha allah. Marka si dhow iyo si qoto dheerba waxaan mar walba ugala socodnaa xogta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland, kaalin mugle ka qayb qaadata mar walba waxyaabaha qudaydinta aan u samaynayno ganacsatada. Marka nidaamkan waxaad ugu talagasheen oo keliya shirkadaha waaweyn in lagu diiwaangeliyo, mise ganacsiyada guud ahaan kuwa yaryar iyo kuwa dhexeba way iska diiwaangelin karaan? Nidaamka waxaan ugu talagalnay inay iska diiwaangeliyaan qof kasta oo ganacsada ah, ha noqdo mid hore usii jiray iyo mid iminka bilaabaya ganacsi, mid jooga jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo mid ka baxsan marka uu maro shuruudaha looga baahan yahay. Injineer Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo ah agaasimaha waaxda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefoonka ee magaalada Hargeysa ugu warramayey Axmed Badar. Waatay dhegeystayaal, bal haatanna diridhaba. Magaalada diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxaa maanta lagu qabtay shirka qoomiyadaha Itoobiya, kaasoo ah mid sannad kasta la qabto. Shirka ayaa sannadkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ay ka mid tahay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xaji Cali Muuse waxa uu ka mid yahay odayaasha Soomaalida ah ee ka qayb galay shirkaasi. Faarax Lamaane ayuu khadka telefoonka ugu warramay. Aad iyo aad baa umahadsantahay Faaraxow. Waa runtaada dee duqayli magaalada Diridhaba aan ka mid ahay. Shirkana waan joogay. Qoomiyadaha Itoobiya ayaa maaragtay kolba maartay ama deegaan ama Diridhaba ayaa shirar wareegka ah lagu qabtaa. Waa gartay marka shirkan iminka Diridhaba lagu qabtay sanadkan maxaa looga hadlay? Waxaa looga hadlayay xaaladda waddanku uu iminka ku jiro iyo maaragtay midnimada dadka shacabka Itoobiya sidii ay midnimadooda u ilaalsan lahaayeen,
xaaladda iminka lagu jiro ee maarta dagaal ee gobolka waqooyiga ka socdana warbixinna dheer baa laga akhriyey cidda akhriyeysana madaxweynihii waddanka weynayda madaxweynaha u ah iyo muxuu ahaaye ninka afhayeenka baarlamaanka ah ayaa federationka ayaa warbixin aada u dheer ka akhriyey marka waxaa la sharaxayo shacabka loo sheegayay dhibaatiya marxaladaha waddanku iminka uu marayo dagaalada lagu jiro in shacab uu aad ka midowdo oo ayna dhibaatadaas maarta ayna ku kala qaybin taas baa ugu badnaa hadalka laga hadlayay midda kale de waa dhaqamada lagu soo bandhigaa maarata tobanka kelil ilaa iminka ka hor iyo toban kelil bay noqdeen ninka soo leeyahay laakiin waxaa lagu soo bandhigaa qoomiyadaha dhaqanadooda oo qoolo walba dhaqankeeday soo bandhigtaa xaaji cali mar haddii aad soo hadal qaaday dagaalada waddanka ka socda qowmiyadda tigreega dad ka socda shirka ma idin kala qayb galeen kulley anigu indhahaygu ma dhabin oo dadkaas maaragta wax tigreega ah oo hadlaya ma arkay in shacabka inta badan hadalba lama siin waxaa hadlayay wuxuu ahaa uun dowladda madaxweynaheeda iyo maarata mas-uulka guddoomiyaha qolaha federationka iyo rag kale oo warbixinta akhriyayay oo uunbaa akhriyey marka waxa weeyaan marxalada iminka dagaal unbaa laga hadlayay mase arkin de indhahaygu ma dhabin qoomiyada dadkeeda laakiin de dhaqanka dadka u tirsan ee qoomiyadaha etoobiya inay ku jirto iyo calankeedii iyo waxeedii iyo inay de kamid tahay waa muuqato waa wax ku jira soomaalidiinan marka maxaa idiin qorshaysan shirka inaad la tagtaan haddii la idiin yeero oo hadalka la idin siiyo wallahi shirku maanta unbuu ahaa ee kusii soconaya maaha waxauna u badan yahay in dhaqanada la isugu yimaado oo qoomiyadahan etoobiya ay dhaqanadooda xuso weeyaan la xuso bishan aan ku jirne maaragta hidaar la yidhaaho 29-keega xus la sameeyay weeyin oo marka hore la iska jirayay ee wax maanta uuna maaha markaa sideedii unbaa loo xusay awalba loo xusi jiray waana maalintaa unbaana maarata aan malayaa inta badan inaa maalintaa uun xusku yahay wixii soomaaliya u qaaray iyadoo dooniga iyadoo iskaga tashataa oo wiiisa waa u gooni laakiin qoomiyadaha etoobiya ee xuska joogay unbaan kamid ahayn waanan joognay annaga iyo maarata ogaaskii iyo deegaankeena dowladeed madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina way joogeen marka waxa weeyan xuskaa unbaa loo joogay de waxyaabaha marxaladana dadka unbaa laga waramayay ee wax kale u siyaado oo u maarata qoomiyad qola walba ay si gooniya u hadlaysa ma jirto xaaji cali muuse oo ka qayb galay xuskaasi qoomiyadaha etoobiya faarax lamaane khadka telefoonka diriirba ugu warramayay ayuu kaasi halkaad weli nagala socotaana waa BBC watahay sida ay sheegeen khubarada ilaalinta deegaanku waxaa suurtagal ah in muddo 8 sannadood gudahooda laba waayo shacaabiga badda dalka Mauritius shacaabiga ayaa muhiim u ah xeebaha oo wuxuu ka ilaaliyaa nabaadguurka kana difaaca duufaanada hase yeeshee heerkulka badda ee sii kordhaya ayaa keenay in qaybo badan oo shacaabigaasi hibaabo ururka caalamiga ah ee ilaalinta iyo la socodka shacaabiga badda ayaa laga soo xigtay inuu sheegay in shacaabiga badda dalkaasi yahay ka ugu nugul ee halista ugu jira inuu baabo oo dunida oo dhan iyadoo ay arrintaasi uga sii dartay saliidda baddaasi kaga daadatay markab kuwa xamuulka qaada ah oo ku degay koonfurta jasiiraddaasi wariyaha BBC-da Nuura Fakiim ayaa halkaasi safar ku tagtay ay ugu kuurgalayso waxa dalkaasi uu ka sameynayo iyo sida uu badbaadinayo shacaabiga badihiisa warbixintii ay soo dirtayna waxaa soo jeedinaysaa Kawsar Maxamed Cabdilaahi Mauritius waxay caan ku tahay xeebaha aadka u quruxda badan ee bacaadka iyo biyaha nadiifka leh balse jasiiraddan ayaa waxaa laga yaabaa in marka laga eego oogada sare ay u muuqato meel qurux badan oo lagu raaxaysto balse marka gudaha loo galo biyaha ma aha kuwa qurux badan 10 sano ee ugu dambeysay jasiiradda Mauritius ayaa waxa ay lumisay in ka badan 50% noolaha baddeeda ku jira kuwaas oo isugu jira xayawaanada iyo dhirta sida ay sheegeen saynisyahanada waxaa arrintan loo aanaynayaa isbeddelka cimilada balse isbeddelka cimilada oo keliya ma aha ee waxaa jira shidaal badan oo ka qubtay markab ah nooca qaada xamuulka kaas oo marayay xeebta koonfur galbeed shidaalkaas oo dhannaa kumanaantan ayaa u dusay xeebaha dalkaasi islamarkaana saameyn ku yeeshay waxa ay khubaradu sheegeen in haddii la daryeelin noolaha iyo dhirta badda gudaheeda ka baxda ay ku dabar go'i karaan muddo 8 sano gudahood ah
markan imid halkan waxaan hoos u galay biyaha oo waxaan arkay beero yaryar oo loo dhisay si ay u kobciyaan noolaha badda ku jira iyo dhirta. Muuqaalka biyaha hoostooda waa mid qurux badan. Kalluun aad u qurux badan ayaa hareerahayga ku dabaalanaya. Markii aan ka soo baxay biyihii aan dhex maquurtay, Dr. Nadim ayaa ii sharaxay mashruucan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Since 2010 to now, we have already transplanted more than 27,000 fragments of corals in the sea. Tani sanadkii 2010kii waxaan xeebaha ku awoornay in ka badan 27,000 oo dhir ah. Kuma aanan beerin oo kaliya deegaanka Point Houseville, balse sidoo kale xeebaha Turks. Waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda dhaqaalaha oo tababar u fidisa in ka badan 100 kalluumaysta oo isugu jiro rag iyo dumarba oo ka shaqaynaya dib u soo celinta dhirta xeebaha. Mashruucani ayaa waxaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo habnololeedyada xayawaanka badda ku jira. Mashruucani waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluuga ah ee dalkan, taasi oo ah in khayraadka badda si joogto ah loogu isticmaalo dhaqaalaha, si shaqooyin badan loogu abuuro dadka sida Ratila Jangili. Jangili waxay ahayd gabar kalluumaysata ah muddo 16 sano ah, laakiin iminka waxaa loo tababaray inay noqoto beeraley beerta dhirta lagu dhex beero gudaha badda kadib markii shaqadeeda ay saameysay shidaalkii ku qubtay xeebaha sanadkii hore. Markii hore waxaa saameyn ba'an nagu yeeshay fayraska korona, kadibna waxaa yimid shidaalkii badda ku qubtay, taasi oo saameyn ku yeelatay ganacsigeenna. codkaasi waxa u dambeeyay warbixintaasi ay kowsare nala socodsiinaysay wararka ciyaaraha. Haddii aynu eegnana waxaa ugu dooroon tartarkii degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ciyaaraha soo gabagaboobay. Waxaa lagu kala baxay degmada Wadajir oo Eber ah iyo degmada Howlwadaag oo hal ay guushu ku raacday. Waxay ku wada ciyaareen garoonka Stadium Muqdisho. Garoonka Injineer Yariisona waxaa garoonka isku daray degmada Waaberi oo hal gool keentay iyo degmada Shibis oo 4 ay guushu ku raacday. Waatay dhegeystayaal, wararka kale ee ciyaarahana waxaa ka mid ah waxaa weli socota codbixinta shaqsiyadda ugu wanaagsan ciyaaraha Afrika ee sanadkan ee BBC-da, iyadoo maalmaha soo socdana aanu idiin soo gudbin doono taariikh nololeedka 6 ciyaartoy ee abaalmarintan u tartamaya. Maanta waxaanu idiin haynaa taariikhda ciyaaryahanka da'da yar ee reer Koonfur Afrika Ndato Mahlangu. Waxa uu ku guuleystay 2 oo dahab ah uu ku helay orodka dadka naafada ah ee ciyaarihii Tokyo, isagoo ku guuleystay tartanka 200 mitir iyo boodada dheer oo uu rikoord cusub ku dhigayba. Sheekadiisa waxay noo haysaa Faadumo Macalin Abukar. 2022 wuxuu aniga ii ahaa sanad wanaagsan. Sharaf ayay ii tahay in anigoo ku jira da'da 19 aan dalkayga ku matalo maqaamka sidaas u weyn, iyo sidoo kale in aan sameeyo waxa aan haatan sameeyo oo ah ciyaaraha. Kando Mahlangu oo ka soo jeeda Koonfur Afrika waxa uu ku dhashay addimadiisa hoose oo aanan koraynin. Barbaaritaankaygu ma ahayn mid sahlan. Marka horeba ma sahlanaa in ilmo yar oo naafa ah uu ku noolaado Koonfur Afrika. Waa in aan ka gudbaa caqabadahaas oo aan naftayda meel ka soo saaro. Taasna waa mid aan sameeyey. Markaan 10 jiray, waxay iga codsadeen in lugaha layga jaro. Markii uu jiray da'da 10 ayaa lugo macmal ah loo geliyey, waana markii ugu horeysay ee uu socdo. Markii lugaha biraha lay geliyey, waxaan go'aansaday in aan fursadaasi ka faa'iideysto. Wixii intaa ka dambeeyay go'aankiisa ayaa gaarsiiyey meesha ugu sareysa ee ciyaaraha dadka naafada ah ee Tokyo. Waqti yar uun baan naftayda la qaatay, wax walbana waan go'aansaday si aan u boodo rikoorka adduunka oo aan arko anigoo gelaya kaalinta 1aad. Waxaan filayaa in ay tahay boodadii ugu weyneed ee aan arko taariikhda boodada dheer. 200 mitir oo bilada dahabka ah oo uu qaatay ayaa u xigtay. Dad badan ayaa filayay in aan la soo noqdo dahabka, sidaas darteed waxay ahayd cadaadis badan. Waan ogaa in ay tahay inaan heerkayga ugu wanaagsan joogo. Waxaana filayaa
in aan taas ku guuleystay. Guushaas ayaa ka dhigtay inuu noqdo qofkii labaad ee Koonfur Afrikaan ah oo ciyaaraha dadka lixaadka la kaga guuleysta ugu yaraan 2 biladood oo dahab ah. Boodada dheer waxay ii lahayd xiise gaar ah, laakiin ma jirin wax ka wanaagsan markii aan helay 200 biladood oo ay ku jiraan 2 biladood oo dahab ah. Taasi waxay ahayd nuxurka noloshayda. Ciyaaraha fudud ayaa i xoreeyey. Marka aan ku dhex jiro ciyaaraha, waxaan dareemaa xorriyad. Waxaan dareemayaa inaysan jirin wax ay tahay inaan ka fakaro. Warbixintaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabayneynaa idaacaddii Galabnimo. Waxay noo ballanaa 7 subaxnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh. Amaan Allah.